ayadoo ay ku yartahay isticmaalka farsamada gacanta kabaha laga sameeyay taayirada gawaarida noocyadooda kala duwan isla markaana loo fahansan yahay waterproof waxana maskaxdaasi ay ka timid Aadan Xuseen oo magaciisu afgarashadu yahay gudoodow kana mid aha raggii ugu daada yaraa ee aan kula kulmay xarunta hidraac ee farsamada kabaha ee magaalada Baydhabo Aadan gudoodow oo ka mid ah dadka sida weyn loogu xanto farsamada gacanta ee kabaha ayaan hor dhigay su'aal oo jeedkeedu ahaa sida ay u arkaan bulshada iyo waxa ay ka qabaan aragti ahaan bulshada eeda aqabad loon kulkulmay macnaha dhamaan farsamada hikshimada leera dadka macnaha farsamada ka shaqeeya hanuun mujeel Soomaalida ay boqdo faquuqayaan laankan qabato loo muslaan kun soo yeek leeyin macnaha ma hanuun daneeyaan waa alaabo dibadda ku qoyo oo dadka hala galaan sida ganacsiga sida dadka oo aqabada dadka haya ganacsigan guwin ilaa may buu waxyaabo dalka ka saaro Mombasa wariyo iyo korkul qoyaha noo dhaqaale ilaa meergaas ee kobo ahaan buu ku hun ya dhaqaale ha galiye sheena jeena lagu sheenay wadamada Yurubta iyo lagu sheenay wal sheenay adagii macnaa farsameeyaan ee shaqadii walaahi hooli ka saas walaa in la ka dhirigeliyo laga fangareeyo wala hoolugna soo qaabshay gud leero mukusugaas haddii bulshada baday wala una dhibko oo kula kulmaaneeyada kumada may fadaana inay horta wali dalsho laha ka soo biyahay oo habaahay sidiyoba iniyo daneeyaan yak asan bulshada gudoodow oo hadalkiisa sii wata ayaa markale ku daray kabahan quruxda badan iyo sababta dhabta ah ee ku gadaaman qalabkan goomaan lawaatay farsa yak shaqayaan hoolanu muddo dhowr sano ka shaqeeyayne goobada madaraga ay tahay reer baadiga walaasan dhahana reer baadiga walaasan suubiyaan aan la lay ah fashion la leere dhalinyarada oo bilidka yanka suubiyaan suubiyaan han kale han ay aragay tahay mootayalkan bajajleeda dhalinyarada oo goomyalka ay walaasan baan suubiyaan han kale hanna mootadan oo feecom ta leero ya suubiyaan adabka baawurta wala han dadka gaar dameerayta gaar in koo aad hol badan ahayn halka jooga hada 4 dollar hada dhalinyarada hada oo fashion la yareey dhalinyaradu ku gadaan hada 4 dollar ku siyaan ha baraha isna maamula wala isku jaro ma lambar 9 lambar 10 lambar 48 lambar 40 lambar kii qado oo cabir ay haysan oo nagoobi ku qaadani wala isku jaro meelan koono abu siiba kooyeen walaashi walanka abreed san abirshi oo nadiif ay qaaday walaashi nadiif ay way ha anka dambeyn dadkan ayaa inta badan bulshada dhexdeeda ayaa waxaa loogu yaqaan in lagu takooro farsamadan iyo hibada uu ebsiyay Sergito RTN Baydhabo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.